agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta Soomaaliland maamulka gobolka Awdal ka degmada Buurama Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal mas'uuliyiin ka socda xafiiska arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah culimoodiinka gobolka Awdal ayaa maanta waxa ay daafreen wajigii labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka ah oo laga dhisaayo magaalada Buurama waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay Sheekh Cabdullaahi Xuseen iyo Sheekh Deeqe oo ka mid ah mas'uuliyiinta gacanta ku haya dhismahani iyagoona uga mahadnaqay maamulka gobolka Awdal oo door weyn ka qaatay xaruntani waxana ay sheegeen xarunta dayactirka masaxifta Qur'aanka Kariimka ee gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Buurama waynu arkaynaayo waxa runtii bilaabmay waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay iyadoo mar horeba deerku bilaabmay marka insha Allahu ta'ala kullay taasaynu hadii Allah idhaahdo maanta u joognaa inaynu waxa weeyaan marka dhismahaas iyo bilowgiisaas aynu waxa weeyaan goob joog u nahayna insha Allahu ta'ala waxaan leeyahay dhamaantii waa maasantihiin jazakumullahu khayran hawsha aanu bilownayna waxaan ka rabnaa cidid nagu gacan qabanaysan inay hadii Allah roon yahay ay nagu gacan qabato waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa bada saabka oo ilaa bilowgii mashruucan laf dhabar u ahaa qaybta ugu weyn ee lixaad kalena qaatay Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidowaa wasaaradda diinta ayaa u qaaftay gobolka Awdal Sheekh Xamud Nadiif Axmed oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa yiraahdeen anagu hadii aan gudoomiyaha gobolka bara saabka Maxamed nahay iyo hadaan aniga ahayba waxa way dawaan qeyla tagaynay wax la imsaan xasanad kale inagu daro wixii aan iniga qaadnay ama aad yaboohdeen waka uu socdaa uu dhammaystirmayaa inta baaqigaana si toos ah arrinkiisa xogayaha guud ee xafiiska arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hadalka qaatay ayaa waxa uu tibaxay wanaaga ay wadaan dadkaas oo idil wanaaga ay wadaan inaan anaguna aanu maaragtay ku dhiirigelino kuna faraxsanahay dayactirkan Qur'aanka kitaabka Qur'aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo khibradna aan ka qaadano oo tusaale noo tahay anaga laftayada inaanu arrintan mid la mid ah ka samayno dowlad deegaanka anaga iyaga kaashanayna runtiina aanu garab taaganahay wanaagan iyo sharaftan geestiisa duqa degmada Buurama Maxamed Axmed Warsame ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismahani loo dhisayo xarunta dayactirka ee kutubta Qur'aanka Kariimka waxana uu yiri waa in laga qayb qaato taay naafacaysa waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhawaanayo in laga shaqeeyo inaynu kitaabkii Qur'aanka ahaa ee masalkii ee Ilaahay noo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno waxaana rajaynaynaa inaanu anaguna qaybteeda qaadano sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Caalim Timbaro oo isagu qayb weyn ka qaatay dhismahani hirgelintiisa ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay cidii aynu wax ka sugeynay ballan qaateyna waanu ka sugeynaa waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeeniga Al-Harbi oo isagu si degdega markiiba jawaab degdega noo siiyey insha Allah waxaan hayaa waxaan ku wareejin doonaa sheekha waxaan leeyahay dadkeena war waxaan aanu wadno wado dhammi waa dunida dhalalkeeda bal xagga aakhiradana aanu yareegno aan dayax turo xafiisii wanaagsanna waynu fadhinaa kitaabkii Ilaahayna waa dayacay waa cuquboyinka ka mid marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno gabagabadii waxaa hadalka qaatay Jamaal Cabdi Muuse agaasimaha guud ee wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee Soomaaliland waxana uu yiri wasaaradda hawlaha guud aanu nahay iyadana sharaf baan u tahay in bogcadan maanta aynu joogno wasaaradda hawlaha guud guud ahaan la bixisay oo badbaadisay oo halkan soo gaarsiisay waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelino mashruuca qorsheyn magaalo haddii qorshe magaaleedka la fuliyo 30 sano ee soo socda 40 sano ee soo socda meeshii dan guud loogu talagalay oo sidan oo kale ah inaanu sii ogaanaayo horta ka soo bixi doonta washkuriya Cabdi Cabdillaahi Horyaal TV Buurama.